الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. ما أنت وحان هل كان نسجون نمت مركورة إن السلام وأن خلاور قادرنا وأن تلو إسوي دينه مركز لبعضنا ومد ومهم سن وحنا هل كان يسوون نبت إن هدانا هاي جودة وإذا حاجوت كصوماليا صوماليلان إن عن هاللي قلنا بحدا كبح إنه وركا دعي ولكن عبد الرحمن عبد الحسين وكمدة ومن كترسن وكمدة جودية أنا أنكو حوجي ومن كترسن جودية الدنيا دو مركي والكا أي عن روفتا دقارت ما هذا أنكو عن لرناي وحان الرادة قعنت هذانا الرعد كان راسيسكي بان ما انت هل كان ونمد يو وحدا وين بان ونمد قفك بني آدنك مقف وإلهي مقف وإلهي قفك بني آدنك وقف كرا عربت وحيك هذا زلة لسان قد تقتل وزلة رجل قد تتعافى منها عرب هذا او ترارحة وحلقي ابا انو كدلو لقت هذا او ترارحة دنا سمبرير حتى وحال لغي أبا إناد أدمتو يعني إناد كعافي مادة سوري لوقت هذا أو سنبري راحتنا وحال لغي أبا إناد كعافي مادة عرب كهذا أو ترى راحة أو سنبري راحتنا وحال لغي أبا إناد أدمتو مركا إلهي بان كبرينا إن مارتي السلوين تو أمدان كشقينينا شعبي صوماليات بان سدونينا إن أي ور حنف له ونجبحه شغلة إن ما برنامج كنا ما سياسة إن ما دغن كنا ما مركا وحان كعلنا مر لبعض عن رالجرينا يا بونتلان عن رالجرينا يا شعبي يا بونتلان وعن رالجرينا يا حلبان هذا وعليه يا كترسن برلمانك شعبك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم. وحن شعله رنتي أنت كل عضي قد جتشوك تدا مركي أنا والجلين تسيني لي رنتي إسلام مركي بقد جو كفر يستي مركي بنا بش سيدي دي بو حسو غارسي غوان غوديغا غودونكا بارلمانكا وركاسو سيدان لو قرنا وها غوديغا ودا حاجودكا ي دبو هشيسينتا دولدا فدرالكا سومالي سومالان اي سالي جلين كبخينايسا هادل حنف لها او كوسابسنا بنلان او غودوميه كخيغينكا دين جيل عبد الرحمن عبد الحسين وكشاغي كلانكي غوديغا جوجتد اي غولها شعبي وها رالي جلين خاص كبخينيا هادلكاس دين جيل عبد الرحمن عبد الحسين ودنبين غوديغو خودسانيا ان رالي جلين تاس لاغا اقبلو وحي ويديسانيان غودونكا بارلمانكا او احمدشا اي كدحداي اي غوديغا جوجتد وحي ويديسانيان دولتا بنلان iyo shacabiga Puntland hadalkaasi ma qaban
ما جيدوا بنلان هنانتي ونور الصوماليات ودجن ونبض كعانة مالية حتى أنتي بربركا ما مل لبتنشر نقضينا هذا له هنتي أقول بدن يهرب مر بدن قاري قدي وقعد بيوح ماتي قدي ما هم موقف كذا ولا الكم إذا قدي جا أيها هذا الكاس كان عاي isna markii actually aanu shirka ka baxnay ma way soo wacay isagoo aad uga xuno raali gelin bixinaya shirki ugu horeeyay ee laba casho ka bacdi dhacayna gudiga wada fariisatay gudigu oo gudoomiye Cabdullaahi Sheekh u yahay waxa run ahaantii aad looga hadlay in hawsha weyn ee dib u heshiisiineed ay qabanayso in ay dhibaato ku keeni karto waayo gudigani ujeedada ugu weyn waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed inay isku soo dhaweeyso wixii kala kaxeynaya ama xanaf leena in laga ilaaliyo sida darteed waxaan codsanaynaa in la aqbalo raali gelintaas waxa halkan la jooga walaalo kamid ah xilibanada oo iyaguna hawshaas wax kala socday gudiga hadalkeedii intaas aan ku soo koobayna wa billahi tawfiq Cabdullaahi Sheekh xildhibaan Cali Jingili aad iyo aad baad u mahadsan tihiin runtii waan garowsanahay ahamiyadda ay leedahay Soomaali in boogaheedii la dhiyo oo wada jirkeedii wanaageeda laga shaqeeyo oo guddi Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ku habboon markasta inay hesho muhiib ahayd Soomaaliya inta maanta wada joogta in wada jirkeeda la adkeeyo oo iyadoo lagu dhaqayo is ixtiraam is qadarin iyo wada tashi hanaanka dowladnimana lagaga shaqeynayo in inta maqan la baadi doono oo wada jir loo baadi doono waa shay muhiim ah oo danta Soomaaliyeed waxa weeye nidaamyo badan baan soo marnay nidaam kale iyo talis baan soo marnay nidaam kale inuu joognaa maanta aad iyo aad waxa wanaagsan falsafad qaneeca leh oo waxay isu keeni kadha oo isgacan marin kadha oo isboogadhay kadha oo wixii horay u dhacay wax ka duwan isku maamulaysa in aragtideenna iyo shaqadeennu ma noqoto waxaan bogaadinayaa isxilqaanka iyo garashada iyo xilka ay hayaan xajmigeeda guddiga oo gartay oo garowshiya ka keenay oo ummadda bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedba ciddii arrintaasoo ay taabatay garowshiya ka bixiyey iyo muxuu ahaa raali gelin aad iyo aad bay gudigu mahadsan yihiin mujtamaca Soomaaliyeedna ereygaa dhacay oo madaxdii gudigu soo gudbiyeen oo muxuu ahaa ay ka hadleen in lagu raali ahaado aad bay muhiim u tahay waayo iyaguba bulshada sama jeclaha bay ka mid yihiin oo wanaagga jecel waa odayaasha meesha fadhiya oo hadda shirkan jaraa'id qabtay oo muxuu ahaa maalin horeba sida Cali sheegay ay ahayd inay muxuu qabtaan markii mar hore madasha la joogayna ka hadlay oo yiri wariyaha warkaanu meesha ma yaalo waxaan gudiga ka rajaynaynaa inuu noqdo mid horseeda isu keenitaan iyo hufnaan iyo haddii ilaahay aqli la iskugu imaan karo oo wanaagsan runtii waxay ku xiran tahay markasta shaqada aad qabanaysaani waxay ku xiran tahay kalsoonida la idinku qabo iyo waxa soo bandhigtaan bay ku xirnaanaysaa marka iyadana waxaan idinka rajaynaynaa horseed wanaagsan iyo muxuu ahaa wax wanaagsan oo aad keentaan xubno la isu keenaatiin aadanaa tihiin nin waliba muxuu ahaa siifigiisa iyo taariikhdiisa buu leeyahay muxuu ahaa soomaalidu waxay tiraahdaa weel walba waxa gudihiisa ku jira buu dhididaa haddii digsi hilib la saaro dab la saaro hilibti lagu guro dushiisa subag baa ka imaanaya
هذي كرلي انتي شهر لغو شوانا دبلا سارانا دوشيسا وحاكا إمانا يا معابا كان اللي بنيسا ماركا مدانا قدومي يا عبد الله سعلن يهدي إلى هيدن كيدا اللي يهي وحا واناكسونا وانو هذا شخصيات كينا نانقرانا يو كتشرا ومحوها عبد الله الشيخ يا علي تشنقلي يو يا هذا رحمناك الله كم ذا وحا محوها إذن كتشرا وناقا إن رقا كالانا أتكو إلى لسانين وناقا أيدي ديدان بارلقا ربا هذه أدباء أمها سنتهين وانا فيليا وركينا وناكسني انتي محوها واحتبطي وصومالي أهيد بطلانو كليا ماهن وناقو صومالي بكرد حيا إذكستو مركا واحد دي الغافه أي قادو وان وركاسو صحا هين محوها صومالي قفكستو صومالي ودي قيسية درين كيسو وناكسني أهيد وقدم غنيا مركا بطلان مقعهان هاو قد عذيه waxa mujtamaa Soomaaliyeed oo dhan gaaray buu aha hadal wanaagsan ba ka tiraahdeen dareenkiinana waan ka warqaba marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin Puntland sida aad sheegteen waa nabad waa barwaaqo wanaag bay ku jira roobab iyo khayraad iyo ficnaan iyo muxuu aha hadii kala dambeyn bay leedahay inta kale Soomaaliya oo wax ka dhiman yihiin inay gaarsiisay jacaysha inay gaarsiiso bay jacayshay horena way u gaarsiisay marka ninkii wax ka saadaalinaya ama siday hadda ku sugan tahay ha sheego ama saadaasheeda fiican oo ay waligeed balahayd oo muxuu aha ay ku caana maalaysay ummada Soomaaliyeedna wax ka soo gaareen ha sheego aad iyo aad baan marabaad iyo saddexaad baan kugu mahadcelinayaa waana mahadsantiin waxaan u mahadcelinayaa odayaasha garaawshada keenay iyo xilwaan xoosh runtii garaawsho laba qalbi furun lagu yiri ayaa ka muuqatay walaalaheen gudoomiyaha iyo xubinta kale ee wasiirkeena hore waxaan jeclaan lahaa oo aan aad u jeclahay in walaalaha loo jeediyay raaligelintaas inay qaataan oo ay ku qancaan hadda ma gafo waa ilaahay hadii gaf uu dhacay haddii laga daba yimid dhaqanka Soomaalida wuxuu ku jiraa in la garaawo marka walaalaha reer Puntland ee dhibkaas xanafta leh tirsaday guddiga inaan ka raali gareynayno guddigu waa guddi dib u heshiisiineed inuu dhibac garaafo ah ay naga gaadho ma rabno haddii gaadhina inaan ka dhaqnaan rabna taas waa tan gudoomiyaha guddiga oo ugu hadlay maanta marka walaalaha raaligelintaas loo jeediyay inay siday tahay u qaataan ayaan rajaynayaa Puntland waxay horseed u tahay qaranimada Soomaaliya Puntland waxay horseed u tahay federaalka Soomaaliya waa dowlad goboleedka ka tirsan federaal ka tirsan ee maanta 20 jirsaday waaye waan ugu mahadcelinaynaa nabadda ay haystaan qaasatan aniga xildhibaan jeeso waxaan ugu mahadcelinayaa gurmadkii ay u fidiyeen magaalada Beledweyne iyo deeqsinimadii dadka reer Puntland ay sameeyeen oo aan marnaba aan calooshayda ka go'i doonin xusuusna qalbigayga ku sii reebi doonto waayo intii biyaha ay socdeen oo dhanba meesha aan joogay meesha kaliya ummadaas muxuu ahaa in loo gurmado xataa dadka tustay Puntland ay ahayd ma jeclin Puntland wax tabanayso runtii Puntland waa jeex inaga mid ah Puntland waa dadka aan u nahay xildhibaanada annagoo dhan ayaan raali gelin siinayna waxay tabanayaan iyo waxay tabteen waxaan ka codsanaynaa in wada shaqaynta xalaasha dowladnimada ku dhisan aan sii wada yeelano oo ay muxuu ahay tabashadoodii ay meeshaas ku baxday aad aad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maahan waxaa aad nagu soo noogu soo qabtay cabasho ka imaanaya xildhibaanada aan isdhegaysano bikul ixtiraam
shaqada ugu muhiimsan ee baarlamaan leeyahay waa baarlamaanka uu leeyahay marka laga soo tago doorashada madaxweynaha waa la xisaabtanka xukuumadda saddexdii sano la soo dhaafay waxay nagu dhaaftay xukuumadda ayaan lala xisaabtamin iyo halala xisaabtama annagoo leh carabtu marka waxay ku mahadaadaa an taatii mutaakhiran khayran min an laa taatii inaad soo daahdaa ka roon inaadaba imaanin marka hadda baarlamaanka waxaad moodaa inuu yimid oo dee shalay waxaan arkayni markii koowaad saddex sano kadib xildhibaanada mucaaradka ah oo telefishinka qaranka laga soo daayay wax kalena ma keenina waxaa keenay maareeyo meeshaan laga waayo lafiisa u cabsaday waan rajaynayaa middaanna inuu maanta sii daayo waxaan rabaa mudane guddoomiye inaan xasuusiyo oon rabo dhowrka su-aal ee soo socda aan weydiiyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka mas-uuliyadda saaran ciidanka qaranka oo koowaad waa inay difaacaan xuduudda dalka haddana waxaa ugu darsantay la dagaalanka shabaab mudane wasiir adiga iyo wasaaraddaada waxaan rabnaa inaan ogaado ciidanka gorgor ee ka tirsan xoogga dalka soomaaliyeed ee la geeyey magaalada dhuusamareeb shaqada loo geeyey maxay ahayd maxaa dhibahoo dhuusamareeb ka jira oo u baahan in loo daabulo diyaarada lagu daabulo ciidanka gorgor annagoo og in sidoo kale loo daabulo ciidanka haramcad qaybo ka mida danab waxaana ognahay magaalada dhuusamareeb iyo deegaanadaas galmudug waxay ka mid yihiin deegaanada aan shabaab ku
edeb daroonin oo uusan halis ku haynin waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadii laga rabo 22aad waxaa jooga nabad sugida galmudug oo niisa oo galmudug faraceeda waxaa jooga police marka waxaan rabnaa baahida keentay inaan ogaano deegaankaas qodobka labaad oo qodobkaas saameynaya wuxuu yahay waxaa socday deegaanadan shabeelada hoose looga xoreynaya al shabaab waana istaageen markii danab lagu markii gorgor lagu bilaabay in loo daabulo dhuusamareeb ma moodaa inay is saameynayso tabarteenno yar darteedna haddii meel aad aadaad meel kale u aadi deegaanada galmudug qayb badan oo ka mid a waxaa jooga shabaab qaybahaas oo shabaab jooga adinkoo shaqo ka haya ma aanan arkina maxaa idinkaga qorshaysan dabcan waa aragnaa kuwa aada geedeen dhuusamareeb oo annagu aan u fahansannaha in loogu talagalay in doorashada lagu soo afduubo oo aniga laygu soo afduubo waxaan rabnaa iska mana dhahayo warkaasi ciidanka haramcad waa ciidankii abumansuur ka soo afduubay kismaayo baydhabo marka wayna joogaan hadda dhuusamareeb ay joogaan laakiin waa dadaalaynaa annaguna haddii la yidhaha siysan noo soo afduubo waxaan rabaa qodobka u dambeeya oo su-aasheeda waxay tahay waxaa jira waayahan waxaa soo batay wax la yidhaha xoogaga wadaniinta oo bastoolada wato magaalada jooga oo dadka teesare hoosta inta kula soo baxay yidhaha xoogaga wadaniyiintana horta waxaas ma ciidanka xoogga dalkii ka tirsan yihiin mase waa guulwadayaal oo odagu samaystay su-aalaygu waa intaas waa maasanti iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliska halkan jooga shaqada ay ka qabteen dalka runtii su-aasheeda waa koobnaan doontaa laakiin marka hore waxaan rabaa in aan marka hore uga hambalyeenno ciidamadii runtii shaqada fiican ka qabtay dhacdooyinka u dambeeya dalka ka dhacayay oo runtii u horeyso shabeellooyinka iyo meelo badan mudane guddoomiye runtii waxa weeye waxaa laga maarmaan ah su-aalaha markaan weydiinayno keliya waxaan rabaa inaan baraarujiyo inaan ogaano meeshaan aan joogno wax nagu waardiyeyna waa ciidan waxa furmaha ku jira waa ciidan markan waxaan rabnaa su-aalaheena inaysan xanaf lahaanin oo runta aysan dhibaato u geysanin ciidamada furunta ku jiro annagoo fiirinayna xaaladaha siyaasadda qof walba oo xildhibaana halkan fadhiya xaq ayuu u leeyahay inuu dalka xaaladdiisa ka hadlo xaq ayuu u leeyahay inuu dhaliilo xukuumadda xaq ayuu u leeyahay wuxuu rabo inuu ka hadlo laakiin markay timaado arrimaha amniga iyo ciidamada furunta ku jira way ka duwan yihiin xaaladda siyaasadda markaas marka waxaan rabaa keliya oo inaan ogaano in la xaqiijiyo in aan ciidamadeenna aysan dhaawac gaarin waxaan rabnaa in ciidamadeenna halkaan markaan ka hadlayno in warkeenna uu ku koobnaado waxa aan ka tabanayna ciidamada iyo dhibaatada ay xildhibaanada qaarkood ay soo tabiyeen laakiin aysan noqonin xaalad siyaasadeed marka waxaan rabaa keliya inaan ogaado inaan weydiiyo ciidamada anoo og shaqada fiican ay qabteen cabashada xildhibaanada ay keeneen oo qaarkood ciidamada lagala haray in ay taliska ay ka jawaabaan oo runtii arrimaha maalmahan socda ay tahay sidaas mar haddaan su-aashaa weydiiyo ayagaa nooga jawaabi doona laakiin waxaan rabaa keliya aan usoo istaagay inaysan dhicin hadal dilqaafa iyo hadal mataqaanaa dhibaato kuwa ciidamada inaa halkaa laga jeeda waana maasinti su-aashayda labaad inaad nuydka si fiican u qorataan diina insha allah marka waxaan isleeyahay boobsiinin maxaa sababay ciidamadu inay kala sarraysiiyaan madaxda qaranka soomaaliyeed ma dastuurkii iyo shuruucdii dalka ayaa wax iska bedeleen oo dee military miya maaragta dalku isku bedelay maxaa sababay in ciidamadu ay kala sarraysiiyaan madaxda qaranka soomaaliyeed su-aasheeda saddexaad ciidamada xoogga dalka gaar ahaan dhallinyarada lasoo tababaro manhaj noocee ah ayaa lagu soo tababaraa faahfaahin badan ka bixi maayo waxaan isleeyahay waa la wada fahamsan yahay sababta su-aashaas nagu weydiinayo su-aasheeda afaraad waxaan xog ku haynaa in tababar loogu diray dalka eritreya tokyo ciidamo cusub oo dhallinyarada ah annagoo og dalka eritreya yaa dalka tetership ah soomaaliyana aanan hadda wax xiriir oo nagala dhexeeya xuduudana aysan jirinin sababta aan dhallinyaradeenna ugu dirayno dal dictatorship ka jiro oo aan ognahay wax badan aan laga soo aan taas dhamaystirtus udoo sababta aan ugu dirayna dal dictatorship ka jiro oo wax faa'iida ciidankeennu aan ahayn xadgudubka muwaadiniinta soomaaliyeed iyo madaxda soomaaliyeed iyo dalka
waxa gudub waxaan inaga og inaan naga soo baranayn maxaa sababay oo aan ugu diraynaa inay tiray ciidanka dhalinyaradeena cusub ee maskaxda freshka leh ee aan rabno in lagu barbaariyo dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo aadaabta iyo maaragtay maxaan ku yidhaahdaa ee dalkooda si ay ugu xoreysan lahaayeen baarlamaanku wuxuu leeyahay madaxa hadda waxaan maqlaynaa guddoonka guddoomiye baarlamaanku wuxuu yidhi kalama tashan go-aan kasta oo saameyn kara golaha ama xubin ka mid a xildhibaanada guddoomiyuhu xaq u leeyahay in lagala tashado sababta marka guddoomiyaha loola soo xiriiri waayey oo loo ogeysiin waayey waxa soo kordhay iyo sababta keentay labadaasba waxaan rabaa in la qeexo oo wasiirku qeexo ciidamada wadooyinka xira ee xildhibaanada sida oo dhaqnay ayaa hoos yay hoos tagaan meelaha qaar waxaa jira ciidamada badankooda wanaagsan yihiin howl wanaagsanna way qabtaan laakiin mararka qaar waxaa dhacda jagboontiyada qaar ciidamo jooga oo aan si aan asluubaysnayn oo dhaqma mas-uuliyiinta ciidankaasi yay hoos tagaan waa su-aal labaad mas-uuliyadda amniga xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee ilaaladooda la celiyey haddii ay wax gaaraan yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo berri la weydiinayaa cidda mas-uuliyadda qaadaysaa haddii ciidankaas la reebay daraadiisku ka yimaado yaa mas-uuliyaddaas loo raacanaya hotel s yl oo xayndaabka madaxtooyada ku jira maanlaweyd waxaa weeraray ciidan nabadid ah dhibaatana ka geystay shacabka ku laayay sidee bay ugu suurto gashay jagboyntiyadaas ay ku dhibaataysay iyo mas-uuliyiinta inay si sahlan ku soo maraan dadna ku laayaan hoteelkaas dhexdiisa maxay suurtageliyen in badan waxaan maqlaynaa in dagaal uu ka jiro shabeellada hoose haddana sidaa ay tahay jididka waa xari yihiin lama tegi kara afgooye lama tegi kara jowhar ciidankan dagaalo maayo oo aan maalin walba maqalno maxaa natiijo loo keeni la'yahay kooxda yar ee nabadiidka arrintaas isjawaabadeeda sugnaan rabaa waxaa jira saraakiil iyo dabley ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ka tirsan oo ku geeriyooday iyagoo dalka difaacay caruurtoodii wax lacag ah ma la siiyo ma aqaanaan raashiin laakiin lacag lama siiyo jarnaaladii ugu dambeeyey ee qaraxyada lagu dilay ayaan ka warqabaa wax haba yaraatee lacag ah oo la siiyo ma laha waa laga goostay ayagoo weliba meydkii aabayaalkooda ayna kala gugo inaan lacagta laga goosto meeshii la rabay dowladda inay koriso ilmahaas agoomaka maxaa idinka qorshaysan sababta loo gooyay ma dhaqaale xumaa ma miisaaniyadaana ay ku jirin waxaan rabnaa inaad noo sheegtiin aadaad umahadsantiin saddexda su-aalooda rabaa sida ay tahayna iyadoo la wareegin in liigu jawaabo waxaa runtii u mahadcelinaya xildhibaanada sharafta leh ee runtii waajibaadkooda dastuurigii gudanayaan xaqiiqdii waxaa idin sheegayaa inaan ka mid nahay in nidaamka ee golaha shacabka ama shacbiyadda ah in lala xisaabtamo ee wasiirada iyo xukuumaddaba aaminsan nahay taas waxay idin tusinaysaa warqaddan xalay wasab waxay igu soo gaartay baadal maqrab saasay tahayna saaka afar sax meeshan ayaan fadhiyey isla xalaytiiyaan warqad u qoray taliyaha inuu igala qayb noqdo in su-aalaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed ay qabaan uu jawaabteeda aan wada yeelan aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin runtii shaqada wanaagsan ee ummadda soomaalida u haysan mudane guddoomiye ee guddoomiye ku-xigeenka ee golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudane cabdiwali sheekh ibraahim mudey waa mahadsan tahay arrinta horta su-aasha dhalisay waxay tahay arrinta xildhibaanada ay ka tabanayaan in askartii la socotay ee iyaga waardeynayeen barqortoloonada laga soo galo xaruntan iyo madaxtooyadaba in ciidankii la dhigo taas runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa keenay arrintii dhacdada ahayd ee xanuunka badneed ee runtii dowladnimada iyo sharafkii karaamadaba
aan ku ficneyn ay ku dhacday SYN taasi ilaah baa muhaddis kale arrinkaas oo hadda dhacay in badan ayuu soo laabtay saa la socotaan waxaa xaqiiqdii ee dhacdadii hadda tii ka horreysay meesha ku geeriyooday xildhibaanada sharafta leh ay askarta wargeynaysa ama istaafyadu aa qaar ka mid a ayaa meesha ku geeriyooday nasiib wanaag dhacdadan markay dhacaysay baarlamaanka ma jirin hadduu jiri lahaa dhacdadan waa kasii badnaan lahayd maadaama xilliga baarlamaanka uu furan yahay ilbaabka ee laga soo galo ay imaadaan ugu yaraan askar ka tira badan 100 ama 200 gaaraysa oo istaafyada ah aan isgaranaynin oo qaarna booliista ka socoto qaarna ay sheegnabasada ka socoto qaarna ay ka socdaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed maadaama dhacdadaas dhacday waxaan ku guda jirnay in la baaro sababtii meeshaas arrintaas ugu dhacday waxaa taliyaha oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo go-aanada qaar oo ciidanka inuu hogaamiyo oo taliskeeda nidaamkeeda inuu sameeyo ee waajibaadkiisa tahay laguna wargeliyey ayaa wuxuu sameeyey in baaritaankaasi ay kuguda jiraan waan ka xumnahay ujeedka sida loo bixiyey iyo sida u dhaceen labay kamiyin xildhibaanka inuu markuu gudbaayo oo meeshiisa si saxa sareexadla ku gudbo askariga iyo nidaamka iyo systemka maanta aan haysan waa la socotaan eray yar haddaad bixiso wax kale ku darsadaan waa ilaa tallaabo kale aad ka qaadin tiina waan qaadnay askartii markaas jagoonsida joogtay tallaabaan ka qaadnay oo anshax ah inay la tacaalaan ay la shaqeeyaan runtii si wanaagsan ay markuu la tacaalaan xaqiiqdii waxaa kaloo jirta in xal loo helo istaafyada horta ilbaabkaas istaaga waxaan filayaa meesha xarunta aan joogno waa xarun kumeelgaara istaafyadeenii annaga waan ku filneen meesha aan geli jirnay waa nagu filneed laakiin hadda waxaa moodaa in waddadii ay ciidanka ay looban yihiin waa in xal la helaa oo ah intee istaafyada la geena wuxuu ula weliba problem oo baaki kaga haddaa jiro meel ay tagayaan inaan laamino go-aan isla qaadano from now on si xal looga helo ee dhiiggoodana ku badbaado ee amnigiina kolley shaqada la qabtay waxay ahayd shaqa lagu ilaalinayo amniga shaqa lagu ilaalinayo amniga xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo madaxda kale runtii dhammaantooda ay ku sugaan xaruntan iyo xarumaha kale ee ku xindaaban meeshaan arrintaasina insha allahu tacaala maanta wixii ka dambeeyey waxaan rajaynayaa si wanaagsan in ay ku dhammaato insha allahu tacaala wixii kale oo aan ka tegin waxaan rajaynayaa inuu ku daro saaxiibkayga aftarya ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed xildhibaan cabdiraxmaan odwaa aada buu mahadsan yahay wuxuu iweydiiyey arrimaha ah gorgor iyo xusumareen iyo shabaabka dagaalka shabeellada hoose oo gabaabsiga noqday iyo al-shabaab oo ii sheegaday galmudug xaggeeda maxaa loola dagaalamay xoogga wadaniinta xaqiiqda afartii su-aaloodaasi uu iweydiiyey su-aasha ugu horreysa ciidamada gorgor waxay ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxayna ku howlgali karaan dhammaan geyiga soomaaliyeed runtii waajibaadka ay leeyihiin oo ku cad inay ilaaliyaan xuduudaha iyo meelihii kale loo baahda in loo adeegsan karo waxaa la socotaan annaga waxaan shaqo adag aan gelinay in reform lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan si ii sheeg adiga aan u xelno ciidan tayaysan tayo leh qalabaysan waajibaadkooda ay dastuuriga ay gudan karaan sidaas darteeda sida walaalkayga wasiirka uu la socdo galmudug waxaa laga sameeyey qorshaha isku dhafka qorshaha wasaaradda gaashaandhigga u degsan oo ka mid ah qorsho howleedka ee wasaaradda in ciidamadeenna ee qalabka sida laisku dhafo waa la socotaan ciidankeena nidaamku ku yimid laakiin hadda waxaad moodaa in loo bedelo national ciidan qaran ah oo runtii isku dhafan ahlusunna waljamaa ayaa waxaa lagu daray isha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kale ciidamada meesha la geeyey ma aha gorgor haddaad la socotid ciidan kale waxaa jira beledweyne laga qaaday oo sidoo kale oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ka tirsan waana la geyn karaa maanta galmudug waa la geyn karaa baydha waa la geyn karaa meel kasta waa tegi karaan qeyb ayaan ku leenahay oo qeybaha ka mid ah ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed uu ku leeyahay geyiga sida qeybta 21 waan geyn karnaa qeybta 27 la geyn karaa qeybta 48 la geyn karaa qeybta 60 oo baydha baa la geyn karaa qeybta qeybaha dhan marka waa isku furan yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed uu ka duwan yahay ciidamada kale ee maamul goboleedyada kule sida ciidanka booliiska oo kale booliis waxaa jira local police force ah oo maamul goboleed uu leeyahay
waxa kale oo jira dambiyada sidoo kale laakiin ciidanka uu ka madax banaan yahay dhammaan isku mid ah ama Muqdisho joogi kara ama Laajin uu joogi kara ama isha qayb lixdanaad joogi kara labaad labaad joogi kara marka waxaan is leeyahay taas hadda wax dhibaato inaysan ka jirin waxayna ka mid tahay qaybaheena waanu gudbin karnaa waa shaqiyad waa wareeg arrinta aad ka dhawaajisay shabeellada hoose shaqo fiican ayaa laga qabtay xaqiiqdii waa waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku amaanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la sameeyey wax la yiraahdo Operation Readiness Assessment waxaa la sameeyey wax la yiraahdo in operational la sameeyo oo ugu magac darnay badbaado one oo runtii ay meelihii ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateynayay ay ka mid tahay El Saliin ay ka mid tahay Sabiil iyo Caanoole iyo Awdheegle dhammaantooda ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ii sheegay adiga kala wareegeen sidoo kalena waliba ciidamada ammaan badanaa ay mudan yihiin runtii waxaan dhihi karaa annaga ciidamada geesiyaal aan qabnaa oo dhiiggooda bixiya dalkooda runtii maanta annaga mas-uuliyiin aan nahay laakiin marka muddo shaqada adag iyo challenges-ka adag runtii ay wajahayaan wax waaye guulo fiican ayay ka gaareen sidoo kale qorshaha dagaalka lama joojinin annaga nidaam iyo habraac ayaan leenahay waxaan idin joogto laakiin waxaan idinkaga taabanayaa qorshihii dagaal inuu soconaayo ilaa Al-Shabaab laga safeeyo dhammaan dalka Soomaaliya ama ha joogo isheeg adiga eri Puntland ha joogo ama ha joogo galmudug ha joogo ama ha joogo shabeellooyinka hoose ama jubbooyinkaba ha joogo dhammaantooda marka qorshooyin ayaan ka leenahay waxaa la socotaa waqtiyadan inay daadad dhaceen meesha aan ku dagaalanaa shabeellada hoose aa sheegaysana ay tahay meel dhul beereed ah oo ii sheeg adiga xilli roobaadkan aysan suurtageli karin in operation isii socdo laakiin waa sii wadeen insha allahu tacaala xilligii oo aan dejinay ee qorshaha noo degan waa kusii soconaynaa ogoga wadaniinta waxaan filayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ogoga wadaniin kuma aqaano wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahay meel ay igu qoran yihiin oo aniga aan ku xukuma ama ii sheeg aan kaga hadli kara maa marka ma aqaano taas Zakariya ilama Zakariya istaafyada tii hore aan ka jawaabay waaye checkpointyada midda su-aasha labaad waxay tahay checkpointyada asluubta si asluubina ula dhaqmaan ciidanka markaan rejisgareynay systemkiis wixiisa aan dejinay waxaan ku guuleysanay inaan barno wax la yihahdo hansha code of conduct inaan aan barno iyo disciplinkii ciidanka uu lahaa in la baro oo ii sheeg nidaamkooda wixii nagagala haboon inaan aan sameyno mas-uuliyadda labaanada waxaa ii sheeg adiga xaqiiqdii yaa qaadi kara waxaa qaadi kara dhammaan ii sheeg adiga ciidamada qalabka sida in loo sameeyo maxaa ladhaha ii sheeg adiga nidaamkii oo ay xaq u lahaayeen ama loo sameeyo marka daa'ira amin jeeso aada buu mahadsan yahay walaalkii qaaliga yaa amarka bixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amridiisa nidaamkiisa waxaa jira wax la yihahda chain of command ciidanku waxaa xukuma taliya ayaa xukuma taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dastuuri ahaan leh inuu maamulkiisii odhadadiisii uu isugu bixiyo hadda inuusan shaki ku jirin ayaan inaysan marka sidaas daraaddeeda afguuye iyo jowhar waxay qayb ka yihiin dadaalada badan iyo dib u habeynta badan ciidanka lagu sameeyey sidii lagu gaari lahaa guulo ama yoolal sax ah ummadda Soomaalida ay ku qarin karto insha allahu tacaala sida aan qorsheynayna sida ugu dhaqsiyaha badan wax badan oo wixii hore ka duwan ayaan ka qabanaynaa waxa waaye guriga asaas ayuu leeyahay xaqiiqda inaan isla fahnaa fiican dalkana waa wada joognaa xaaladda uu ku jirona waa naqaanaa ciidanka dib u habeynta badan uu soo maray taas ayaa ii sheeg waxay noo sahli doontaa in dhammaan meelaha hadda aa taabatay wixii aan ka qaban karno qaraankeena inaan ka qabano insha allahu tacaala waana dadaalaynaa hadii ilaahay ilaaliyo waa mahadsan tahay amarka waxaa iska leh taliyaha taliyaha bixiyay waana mahadsan tahay maye su-aalaha uu weydiinayo waxa waaye amarka ani waa ka jawaabay saan filaayo xildhibaanka meel kale hadduu wax ka raadinaya ma ogey saaxiibkii aad u maasan yahay amarada ciidamada ii sheeg adiga checkpoint theory checkpointyada ciidamada jooga waxaa xukuma taliya ayaa xukuma chain of command ay hoos tagaan amar la-aana wax kuma fulin karaan marka aada u mahadsantahay waa fahantay oo maleynaya walaal in kala sarayn iyo
tababarada waxaan u malaynayaa ciidamada iskuusyada dhowr mar ayaan ku jawaabay, waa soo lalaabatay, waa maadsantahay labaad saabir. Ciidamada meel lagu kala sarraysiiyo aniga ma garna. Ciidamada qalabka sida qof walba xuquuqaadkiisa waajibaadkiisa waa cad yahay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqada uu qabanayo uu cad yahay, xaqiiqdiisa ayala tahay uu ku leeyahay shacabka iyo ilaalinta iyo inay civilian component yihiin oo shaqadooda ay caddahay. ciidanka asluubtuna waa cad yihiin. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna nidaamka ii sheega adiga shaqadiisa ay tahay waa caddahay. Laakiin laakiinse ii sheeg adiga meelay ku kala sarreeyaan kale oo aan intaas ka duwan aniga ma garan kara. Laakiin waxaa iweydiisaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma kala sarreeyo. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan usoo laabto waxay ku kala sarreeyaan darajada askariga dabla ah iyo xidigla ah ilaa heer janaal laga gaaro. Waxay ku kala dambeeyeen waa chain of command-ga uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, taas ay ku kala darisaneen. Laakiin darajo kale oo intaas ka duwan anaga ma garan karno insha allahu tacaala. Taas saas waaye. Waxaan sameynay xildhibaan saabir aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan sameynay wax la yihahda doctrine oo ah qaabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro. Ciidamadeena waagii hore waxaa jirta tababaro badan in wadamo badan ay kasoo qaadan jireen oo kala duwan oo nidaamkooda hadda inay isla falgelin. Laakiin hadda waxaa ciidanka noo tababara dadka waa dowladda walaalaha ee Turkiga oo rintii aan u malaynay NATO doctrine inay tahay, Mareykanka isku doctrine ay yihiin ee danabka tababaro, iyo ciidamada kale oo isheeg EUTM EUTM training missionka iyagana kuwa noo tababaran ay yihiin sidoo kale doctrinekaas. Marka same doctrine ay ciidamada qaataan hal tababar ay kasoo baxaan hadda isku sibay u dagaalami karaan. Marka nidaamka ay qaataan waa taas. Ilitaria saabiro anaga ciidan umaan dirin kolley ma garan karo. Marka ciidanka su-aashaas waxaan u malaynayaa markaan aan wax ka qabto ama u diro. Marka taas waaya waxaa iweydiiyey aan ka tagay su-aasha daaira minjeyso oo ah saraakiisha allah u naxariista xaqiiqdii dalkaani waa mudan yihiin shakhsiyaadka ama ii sheeg adiga dadka darajada sare ku gaaray oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Allah u naxariista walaalkeena qaaliga cumar cumar dheere iyo raggii iyo asiga la mid ahaa. Wasaaradda intaan tagnay dhexdaan dhibaato badan ayaa jirta xaqiiqdii. Weliba xildhibaanada waxaan aada u jeclaan lahaa inay mar horebana waxaan hataa ay noo tacsiyeeyaan xaqiiqdii arrinta hadda nalagu qabsanayo wax ka darana dalka dhacay. Taas iyada ah waxa waaye xildhibaanada xildhibaan maxamed daaira minjeysow habraac ayaan sameynay oo dadka agoonta iyo wixii wax lagu siiyay. Qaarna oo radio waan siinay, mushaaraadka waa la siiyaa, saa la socoto waxaa maqan sharciga xaqsiinta oo hadda ku maqan aqalka sare. Insha allahu tacaala wiigan inuu ka dhammaado kaasaa wax walba wuxuu clear ka dhigayaa qofka xaquuqda uu ku leeyahay ciidanka iyo waxyaabaha uu mudan yahay. Laakiin xaqiiqda waxay naga mudan yihiin inaan ammaanno, inaan xasuunsano, aan qaruubteena aan ku hayno. Waa dad naftooda u bixiyey dalka. Insha allahu tacaala arrinteeda way soo gaartay liistigeedii, qorshaheeda waxeedana waa socda. Qaliyaan waa ka wada shaqaynay, horena waa ugu wada fadhiisanay, mushaarka waa la siiyaa, wixii kale oo ii sheegaday mushaarka ka baxsan xaquuqaada kale aan ugu dari karna dadkaas aan ku dhiirigelin karnaa. Insha allahu tacaala waa ka shaqeynay. Aad baa umaadsantahay. Shabaab deegaanada uu galmudu ka haysto iyadoo wax shaqaa ka socota ma arag, lagama hadlo. Deegaano la iska iloobay miya ceelbuur iyo ceeldheer iyo ilaa xardheere inta ka dhexaysay joogaan. Kow, midda labaad oo aan ka dhawaajiyey oon wasiirka weydiiyey waxay ahayd operationiskii ka socday shabeellada hoose ciidamadii wada ciidamo ka mid ah waxaa u dirteen galmudug. Operationka waa istaagay effectiska horaan uga jeednaa. Qodobka saddexaadna mudane guddoomiye wasiirku wuxuu yidhi ciidamada meeshii la rabaa la geyn karaa. Waa ogahay taas. Maxaa kismaayo ku geyn weyseen iyo garow laba meela la geeyey, labada meelna doorashaa lagu boobayay. Baydhabaa la geeyey, waa lagu soo boobay, haddana in lagu boobaa la rabaa. Marka wasiir sida ay taa ugu jawaab su-aasha mudane wasiir, aniga haddaan su-aalahayga hore ku galo, horta waxaan kaa codsanaynaa su-aalaha lagu weydiina way cadcadi. Horumaraan xagga ka samaynay intaan roob ka daa iyo beryaan xagga ku duulaynaa, waagii ay timaado ka jawaab. Laakiin su-aasha lagu weydiiyey ani waxaan qabaa inaa inta qoratid dul istaagtid, wixii technical oo adiga markaas aadan ka jawaabaynina taliyahaaga uu jooga inaad u dhiibtid aad dhahda shaqadaan isaga kusayda. Taas horta waa codsanaynaao balaaqada badan aan nagala dhaafo xildhibaanada lagu qancinayo oo aan ka jawaabin su-aalihii xildhibaanadu ay ku weydiiyeen. Su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd xildhibaanada
ayaa ciidamadii waxaa looga reebay jagbointiyaal fogfog oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan. Sida aan la soconnana, meeshaan waxaa degan hay-adihii dowladda, madaxweynaha keliya ma degan, xukuumaddiiyaa degan, baarlamaankiiyaa degan. waxaan rabnaa marka mudane wasiir amarkaas yaa bixiyey inaad noo sheegto. Ma ogtahay taliyihii hoos yimaadaaniyo asaga amrada laga rabaa? Waxaas waa balaaqo, annaga ma rabna. Amarka yaa bixiyey waaye waxaa lagu weydiiyey. Tan labaadna waxay tahay, maadaama hay-ado kale dowladeed meeshaan ay degan yihiin oo guddoonkii baarlamaanku ka mid yihiin, nagul ma soo wargelin, haddii tilaabo noocaas la qaada maxaa lagu wargeli waayey? Su-aasha lagu weydiiyey taas waaye. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa si toosa inaad aad u aado jawaabta. su-aasha labaad oon qabo waxay tahay arrinta ku saabsan gobolka Gedo. ciidamo Itoobiyaana tagay hadda kor oo AMISOM aan ka tirsanay, dad mas-uuliyiina oo maamul degmo ah iyo maamul gobol ayay xirxireen. maalin dhaweedna waa tii barad xaway ka hor istaagay inaan tago madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. su-aashaydu waxay tahay, sidee arrintaas ku dhacday? maxayse wasaaradda gaashaandhigga uga hadli weyn? ilaan ciidamo dowladdu ay leedahay meesha jooga, mas-uul ayaad amniga ka ahaydeen, waxaanu dushiina ayay ku dhacayeen. ciidamo dalkalaana inta soo galeen ay operationadaas ka fulinayaan gudihii dalka. sidee arrintaas ku dhacday? su-aasha saddexaad, mudane guddoomiye, middaas la iyo ogolow ka codsanaa. su-aasha saddexaad, yaa guddoomiye? ana waa codsanaa su-aasha saddexaad. waa la iyo ogolaaday guddoomiye, intaasaan ka codsanaa. waafahansanta. su-aasha saddexaad waxay tahay, taliyaha xooggan rabaa inaan weydiiyo. bishii Sebtembar, xerada Celcelin waxaa ka dhacay weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qaadeen oo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya lagu laayay. ciidamadii ka haray, dhibkii ciidamadaas loo geystay waa la kala firdhiyey, taliyayaashoodiina xabsiyaday maanta jiifaan. intii ka soo hartay, taliya waxaan ku weydiiyey, ma waxay mudnaayeen nimankaa saraakiisha ah naftoodii u halligay inay badbaadiyaan dalka iyo dadka in la xirxiro? miyay mudnaayeen mase in lagu abaalmariyo inay difaaceen qaranka Soomaaliyeed? inaan su-aashaas ku weydiiyaan rabaa. isla sidoo kale, xerada Hilweyne dhib noocaas oo kale ahaa ka dhacay laba habeen ka hor, ayadana tafaasiisheeda inaad nala wadaagto, ma isla sidii Celcelin ay martay iyaduna mari doontaa, mase tallaabooyin kale idinkaga qorshaysay? mideeda kale, ciidamo baaxaddaas la-eg inay Hilweyne intay yimaadaan ka dagaal galaan ayagoo socda sida ay ku dhacday, ayadana waxaan rabnaa su-aasheeda inaad uga jawaabto. aad iyo aad baa mahadsantahay. dadkii aan weydiinay inaan ogaanaan rabnaa mise albaabka dib uu ka bixi doonaa? taas waa su-aal. su-aasha labaad waxa weeye, maalin kasta waxaan aragnaa ciidamo baxaya oo dalka ka baxaya. ciidamada criteriyadee lagu qaada? anaga dad badan baa na weydiinaya rabay ciidamada inay galaan. meeshaana 4.5 baa lagu fadhiyaa. ciidamada miyaana la qaybinin mise digli brief labisaa meeshaa ka baxa? inaan ogaanaan rabnaa. marka wasiir kastoo yimaado dadkiisaa meesha ka baxa. waxaan rabnaa inaan ogaano kriteriyada dadka lagu kala xulo. dad badanaanu haynaa jaamacado ka baxay, wax walba sameeyey, shaqala'aana dalkan ka jirta. dadka maanta waxay muhiim badayaan inay ciidanka galaan. warhabkee ku qaybisaa maalin walba dad baa ka baxa meeshaan? maya maya gama dhamaan. hal daqiiq, wax yar igu dar, please. sanadka mar baan hadalnaa, waxaan nala tixgeli daa maalin walba hadla. kriteriyada dadkaas lagu qaado inaan waxaa loo baahan yahay walaal xaq walow kaana mur. war dalkan cadaalad xumaa dumisee dadka waxa loo kala qeybiyo oo xildhibaanada xataa ha loo yeero, qaar baa madaxa laga taabtaa, qaarna looma yeero, saraakiil labaana la qaadaa. dadka iyaga annaga waxbayna weydiinayaan, annaga adaan ku weydiinaynaa. taas waa ka soo baxay. midda saddexaad, midda saddexaad, anigu wasiirka haystaa, aniga dili brief maysto, wasiirka haystaa. waxaan rabaa su-aasha kale ugu dambeysa iga raali noqdo. nin askari taliya adoon ku idi war naga aamuso waa idin dhegaysataa na dhegaysa. maalin walba halkaan soo istaagaynaa marka wixii hadda ka dambeeya, maalin walba intaan soo istaagaynaa marka shaqadii waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, taliyaan weydiinayaa, taliya waxay soo gaartay nin askari ah, malafka ma wado laakiin waa kula wadaagi doonaa, oo ku dhintay Kampala isagoo tababar ku jira. ninkaa caruur buu ka tegey, waxbuu ka tegey, wax xuquuqa ma leeyahay? hadduu leeyahay, aniga adiga aan ka wada xiriirno.
arinka isaga waa in la arko karamti nin kasto agar aad meeshan ku xirto macallin weyn oo iska dhiga dalka aan isma arko inaan ku aragnaan rabnaa oo ma jeedi xoreynta dalka waa mas'uuliyadeeda adaa iska leh labada shabeelle waxay ka mid yihiin deegaanada laga ilaaliyo Muqdisho sanadkii 2014 meelaha hadda aad tilmaantay oo sabiid iyo caanoole iyo xerasaliini waa la xoreeyey 14-kii 16-kii sanad walba repetitive baa dhaco ciidan baa lagu galaa waa la xoreeyaa dib baa looga soo noqdaa waa la xore isilsilin baa lagu jiraa qorshe ku degsan in deegaanadaasi dee mar haddii la xoreeyo ciidan ku dhintaan dhiig ku daato lagu difaaco amnigeeda horta waa su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo wasiir ma jiraa ciidan ku filan qalab ku filan su-aasha labaad waxa weeyaan jagboyntyada laga ilaaliyo madaxtooyada ee aan naqaano sayidka iyo midda taallo 15 May iyo middaan taallo waxa weeyaan dhammaantood waa eeryadaani yaallaan ciidama military abaa jooga saddexdii sano la soo dhaafaayay rag badan oo dhalinyaro aan naqaanaa meeshaas fadhiya gaariga 1 kilometer ka hor baa loo istaajiyaa oo loogu geeyaa ID-ga xildhibaan ha saaraado haddii gaarigeennii annaga aanan la soconin waxaa la leeyahay ma maraysid waddada khasa maaha aniga inaan kurtun ka baxay miy darawalku ID-ba wataa howl baa loo diri karaa shaqu aadayaa checkpointigii inaanu mari karin gaariga xildhibaan waxa guddoomiye wax yar iyo dulqaada 1 daqiiqad iyo ugu dar birtaalla halkan waxaa la yiri quful baa ku xiran 12 ka hor intaanay dhicin dhibaatadii SYL waa birta taalla cagadhiig ama 15 marka laga daadago anaa maray waxaa leedahay xildhibaan quful baa xiran taliyaana qaata sarkaalka joogay ugu dhahay war birtaan iga qaad maya qufulka kaala arag quful baa ku xiran hadda bir inta quful lagu xiro taliyuhu furay qaatay askarigii joogan uusan kaa furaynin waxay ila tahay dee amni ka shaqayn maaha mudane guddoomiye waa maasan tahay waqtiga hadalmay waa codsi mudane wasiir gobolka shabeellada hoose waxaa laga sameeyey howlgal waxaa lagu xoreeyey dhul badan taliyihii ciidamada hogaaminayay ee sabiib iyo caanoole iyo dhulka la sheegayo xoreeyey waxa uu ku jiraa xabsiga abaalmarin wuxuu u helay in la xiro ninkaas waxaa laga qaaday xilkii xilka waa la iska qaadaa waa la isu magacaabaa waa sax waxaa lagu sameeyey baabuurkii uu ku socon jiray waa laga dhigay istaafkii ilaalin jirayna waa laga reebay muddo bil iyo dheeraada ayuu magaalada joogay markuu dhiman waayey oo cadowgii loo loogay ay dili waayeen ayaa waxaa lagu soo eedeeyey rasaastii uu dagaalka ku galay 1 sano muddo ku dhow dhow ayaa waxaa la yidhi soo xisaabi rasaas lagu dagaalamay soo xisaabi waxaan u malaynayaa waxa meesha ku jira waxa weeye reer magaalku waxay yidhaahdaan ninkii maagistaada rabaa dooradaada iga cisho ku dhaca taliyahaasu waa la yaqaan waa kabtan jeeni qaar waxaa lagu maaqan kabtan baroqan waxa uu ku xiran yahay wasaaradda gaashaandhigga wuxuu ku xiran yahay qol baranbar ku jirto oo madow saraakiishii dalka u dhimanaysay waxaa dhici karta kuwo kale oo aan laga warqabin intaa oo dhiba inay qabaan waxaan rabaa in si waafiya looga jawaabo ninkaas waxa uu mutaystay qodobka labaad saraakiishii iyo ciidamadii ilaa baydhabo soo dagaalamayay ee dalkan ugu horreeyay oo yimi 1 maalin darajo 2 dalacsiin maalin walbana waxa dalacaya ciidamadii iyaga ka hooseeyey nimankii taliyayaasha ahaa ee goobaha xukumayay maanta wax xukuma alifleyaashii iyagu ay ugu yimaadeen magaalada iyaduna waxa weeye waa qabyaalad lagu sameeyey ciidankii soomaaliya ee la rabay inay dalka xoreeyaan qodobka saddexaad aniga ayay igu dhacday aniga oo safar ka yimi oo diyaarad ka soo degay waxaan soo istaagay anoo aan staaf wadan sayidkan soo istaagay ciidanka meesha joogaa waa iga celiyeen waxaa la yidhi xildhibaan mari maysid xildhibaan baan ahay waa ma mari kartid waxaan ka wareegay umbaratooriyada iyo ceelgaabta
waxaan soo istaagay checkpoint-ka beerta agteeda waxa la igu yiri mari maysid wiilkii joogay wiil fiican buu ahaa taliyaha ilaahay sii baan ku yiri taliyihii buu ilaahay darsiiyay wuxuu ku yiri taliye xilibaano senator xujaale baa isaguna goob joogaa meesha maraayay xilibaano ayaa halkan aan ku celinay amarkaagi baanu ku celinay waa tiro badan oo xilibaano ah maxaan ka yeelnaa wuxuu ku jawaabay taliyihii ma mari karaan intay doonaan oo xilibaan ha ahaadaan waxaan idhi staff ma watee u sheeg waa u sheegay jawaabtii waxay noqotay mugudoodu waa dhamaysanayaan yar naftaydiiba iyo xilibaanadiba loo soo dhigtay jawaabtii waxay noqotay in la ii banayo oo aan wareegaysto ila wareegayso magaalada si aniga iyo xilibaaniga shabaabka aan usoo haleelo mas-uuliyadda ayaa qaadaya waxaan rabaa in taliyow iyo wasiirka waxaad barateen inaad jawaabaha uga jawaabtaan si kormar oo beenbeena dhab baa loo xisaabtamayaa xabad xabad baan u dhegaysanaya su-aalahayga iyo jawaabahoodaweydiiyey ay naga dhaafaan dad soomaaliga tirada badan sababtoo ah iyaguna waqtiga iska qaadayaan annagana waqtiga naga qaadayaan intaas waa igala codsi haddaan su-aasheeda u dhambagalo mudane wasiir waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhacdadii gada ka dhacday waxaan sakangareynayaa mahad salaad qodobkiisii waxaanu ognahay ciidamada itoobiyaana inay soo galeen waxaanu ka waraynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed inay u xil saarayeen inay xuduudaha difaacaan ma itoobiyaan baa loo difaacay oo soo gelaya waddankeenna oo si sharci daraa ku soo gelaya mise waa shaqadii ciidanka dalka soomaaliyeed taas waa mid midda labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heshiiska ciidamada shisheeye ay ku joogaan dalka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heshiiska ciidamada shisheeye ee ku joogaan dalka waxaanu ka warhaynaa turkiga iyo talyaaniga oo qura inay heshiis la saxiixdeen soomaaliya loo yaqaan bilateral waxaanu ognahay ciidamo tiro badan oo loo qaado koorsooyin dibadda ah ma suurtagal baa in ciidan loo qaado dibadda sidii xildhibaanadii ka horreeyaba ay ka sharqamiyeen tusaale ahaan eritrea iyadoo aanan haysan wax heshiisa oo inala saxiixdeen haddii heshiisa ay idinka idinla saxiixdeen anigoo ka mida guddiga difaaca oo dhowr jeer idin weydiinay inaad noo keentaan heshiisyada aad la gashaan ciidamada shisheeye noomaadan keenin waxaan rabaa kale inaan ku xasuusiyo heshiiska aad la gashaan ciidamada shisheeye haddaan baarlamaanka la keenin ma noqon iyo heshiis mudan su-aalaha qaar baa idimana maa u yara kaalis dadko dhan waa loogu dariyay mise waxaad doonaysaa waxaa sakan garanayaa marka arrintii shaaciro aana ka baxay su-aalaha qaarkood ayaa isku mid ahaa maadaama mid aan ka jawaabay mar labaad inaan ku laabtay laakiin hadda waxaan sameynayaa qof walba isku mid baxa noqoto marka waa ku celcelinaya saaxiibkayga shaacir aad buu umaadsan yahay askariga alaa naxariista oo dhintay askarigii dilay dowladnimada waxa waaye wixii markay wax dhacaan wax ma dhacaan lama dhihi karaa adduunka dhana wax ka dhacaan laakiin waa inay kahortag la sameeyaan qofkii waa la xiray kolley arrintiisana maxkamaddii iyo sidii ay yeelaan marka taas waxaan ka warsugaynaa maxkamadda waxaan umaleynayaa inana wax badan aan ka dhihi karo ciidamada waxaa ka baxa iisheer beel gooniya aniga waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo xildhibaanka sharafta leh wasaaradda gaashaandhigga ee ciidankeeda inuu jiro hoggaan la yidhahdo hoggaanka tababarka horta hoggaankaasaa shaqul ku leh arrin wasiir iyo wixii ma anaga boolisi ahaan in tiro number ah oo hal ururaa la tababaro ayaan ku leena wixii intaas ka xiga taliyaha ayaa shaqadiisa ay tahay iyo taliyahana ka sokow hoggaankay shaqadiisa tahay weliba si aan u xaqiijino in waxaa la tababarayay maadaama dib u dhis ciidanku uu marayo in laga dhigo isku dhafkii iyo nidaamkiise u imaadaan taliyaha intaan xasuusto taliyahan ka horreeyey wareegta ayuu soo saaray uu guddi ku magacaabay oo saraakiisha qeybahooda kala duwan ay ku jiraan aan digilmirran ahayn walaa cid kale aan ahayn ama hawiye ahayn hebel ahayn laakiin dhammaan loona arkay kuwa ugu fiican inay wax wanaagsan ay xuli karaan ani hal siyaasadan ku lahaa ciidankan hadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed loo qoray inaysan ciidan balwad leh aysan noqonin kuwa jaadka cunaayo ama balwadda leh nooloshoodaba daryeeli waayo
inaan ciidan ka mid noqon. Arrinkaas waxay suurtagashay ciidankan runtii aad iyo aad u qurux badan oo ii sheegay adiga ummadda Soomaalida ay soo dhaweysay inay soo tababartaan, soo laabtaan. Waxaan filaynaa inay mas-uuliyadooda si sharci ah ay u gutaan. Labada su'aal kale waxaan u maleynayaa taliyaha ku dhintay aad dhahday Kampala, insha Allahu ta'ala wuxuu la mid yahay taliyaashii naga tagay, Allah u naxariisto. Marka ugu horreysa, midda kalena wuxuu la mid yahay xaquuqaadka kuwa kale ay helaan ayuu helayaa haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed systemkiisi wixiisa ku jiro oo nin hadda shaqaynaya. Dadka mararka qaarkood xildhibaanada inay isku qaldaan aan filan, ciidamada laba nooc waaye. Ciidan horay u jiri jiray waayadii dowladda aan ahayn ciidan ahaa, laakiin waqtiyadan dambe soo laaban oo systemkaba ku jirin oo bayralka ku jirin. Horta waxaa xaquuqdiisa iyo wixii annaga aan siino waa kuwa bayralka ku jiro oo hadda shaqeeya ama dib dambe inay ciidanka ugu soo laabteen la meeleeyey oo systemka ciidanka uu ka tirsan yahay. Hadduu ka tirsanaa oo noocaas ahaa wuxuu la mid yahay sida kuwa kale oo hadda dalka gudihiisa jooga oo dhintay iyo wixii xaquuqad ay helayaan. Taas waa mid waan idinkaga mahadcelinaya. Kole sharcigii xaqsiinta waa baas mariseen, aqalka saraan ka sugeynaa in xaquuqaadkooda si rasmi ay u helaan. Taas waa taas. Maxamuud Axmed, waxaan filayaa saaxiibkayga saddexda su'aalood uu weydiiyey, intaas ayay ahayd. Cusmaan Xaaji, kureynta shabeellada hoose. Sax, waayadii hore iyo maanta waa kala duwan nahay. Eelsaliin ama sabiid xilliga la qabtay hadda ma ahayn. Waxay jiri jirtay meel in la tago oo ciidamadii, taasna waxaa keeni jirtay ciidanka oo systemka kugu jirin, qofka kaa maqan iyo qofka kuu jooga aadan kala garanayn. Laakiin maanta askariga jooga Sabiid iyo midka ka soo tagay orrinii horeen ka ogaanaa, fakada laga soo gudbiyaa. Dagaalada intay bilaabdeen, cidda dagaalka horta sideedaba ciidanka shaqo adag wan, shaqo aad u adag wan. Hase ahaatee aad bay u mahadsan yihiin wiilashii iyo gabdhaha runtii u dhabareereegay ee shaqadaas adag inay qabtaan. Haddana waxaan sameynay habraac oo qofkii soo baxa oo shaqadiisa meesha ka maqan oo absent aan ku maqneen fasax uu taliyaha markaas kusii uusan ku maqneen, waxaa laga soo gudbiyey fakad. Fakad marka laga soo gudbiyeyna waxaa laga sameeyaa systemka, waa laga hakiyaa sheerka taama hela. Marka sidaa daraaddeeda qorshahaasi iyo qorshe aad u fiican oo wacyigelina oo badan iyo mobilization loo sameeyey, taasa waxay suurtagelisay inay Sabiid ay tagaan. Haddana Sabiid iyagoo jooga la tago Eelsaliin, iyagoo Eelsaliin jooga la tago Bariire, iyagoo Bariire haddana jooga la tago Awdheegle. Hordayna waa ka jawaabay xilliyada roobabka haddii laga baxan insha Allahu tacaala meelaha kale oo noo harsan inaan ii sheego adiga aan wax ka qaban doono. Marka waxaan filayaa taasna saaxiibkayga Cusmaan inuu waafinis. Darawalada oo baawurta su-aashiisa labaad ahayd oo wata ID-ga ee golaha shacabka inay jagpointyada ay ka gudbaan. Horta jagpointyadan arrinta hadda intana keentay waaye arrin suubooda oo keentay waaye shaqaaqadii ama dhibaatadii ka dhacday SYN. Marka iyagana insha Allahu tacaala already wixii horey dhacay amaro la bixiyey ma ahayn oo in qofka askariga ama ii sheegay xildhibaanka iska laabo la dhaho, tiina talisyada ama kuu quseeyay. Waan amarnay in ay insha Allahu tacaala qaabkii hore wax ka bedelaan kuwii kalena oo meeshaas saas ahaa taliyaha uu shaqadiisii waajibaadkiisa ka gudub. Insha Allahu tacaala marka waa taas labada su'aalood ayuu ahaa Cusmaan. Maxamuud Axmed Runsheeg, taliyaha horta taliyaha oo waxaan filayaa taliyihii hore ee ururka danab Janaqaar waa mahadsan yahay. Janaqaar waxaa ka horreeyey taliyi kale. Taliyihii uu asiga shaqadaas qabanayay sidiis oo kale shaqadu qabanayay, askarta waxay kaga duwan tahay nidaam oo adag oo kaga duwan ay qaataan oo la yidhaahdo isbedbedel badana. Taliyaha maanta waa loo dhiibaa, waa laga qaada beri meel kale loo dhiibaa, waa laga qaada horta inuu position loo dhiibo. Intaan meesha tagay waxaa daliil idan ahaa taliyihii saddexaad oo waxaan maraynaa ii sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nala shaqeeya. Taas marka isbedel horta waa imaan karaa. Arrinta kale arrin military waay wale taliyaha ayaa xogtiisa hoose inoogu jawaabi doona haddii oo la reesteeyo wasaaraddii gaashaandhigga. Waxaad sheegaysaan hadda aan nagu haysataan askari meel taagan oo xildhibaan intuu ID-giis u taagto oo yidhaahdo nin xildhibaan noqo,
marka anshax ayaa jira qofka markuu ka tallaabsado sideedaba uu waysan ka gudbi karin laakiin ma aha in ciidanka laga saaray ma aha in oo wixii kale ma aha marka arrintaasna taliyaha kolley iyo isaga ayaa noo taaban doona laakiin arrin anshaxna waa dhici kartaa marka aad iyo aad ayaa u maasantaa waxaaba sheegtay inuu wasaaradda gaashaandhigga joogo marka staff uma baahna marka wasaaradda gaashaandhigga okay waa maasan waa maasan tahay xilliban horta arrintaas waxaan kaaga dhibay taliyaha kaaga dhibay taliyaha kuma dhibay waa maasan tahay marka